بسم الله الرحمن الرحيم. مدحويناها دولتا جوبلان احمد محمد اسلام دمان مدحدا كره هير فدرال هير دولتا حناها كاه دولتا فدرال كاه xubnaha labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka ah, xubnaha baarlamaanada Jubbaland iyo Puntland halka jooga, xubnaha ka jooga golaha wasiirada ee Puntland, dhammaan madaxda kala duwan ee halka joogta qaybahooda kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii farxad weyn ii ah anoo ku hadlaya magacayga, magaca bulshooyinka Puntland, inaan halka u soo gudbiyo hambalyo madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Madobe. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland, madaxda kale iyo shacabka reer Jubbalandba sida habsamida leh oo deganaanta ku jirto ay ku dhacday doorashadii iyo guusha madaxweynahooda hore ee baarlamaanka ugu garteen inuu geediga sii wado. Waxa ugu weyn aan usoo safarna waxay inaan ii hambalyeenno inaguna baargeenno afartan sana soo socota meesha aad gaarteen, meel kasii wanaagsan inaad gaarteen. Sida waajibka ku ah dowlad kasta oo xubinka ah dowladaha federaalka inay la wadaagto walaalaheeda kaleeto marxaladaha ay kan oo kale ku jirto, oo ay tahay marka ay sidaan oo kale munaasabadaha waaweyn u dhiganayso inay kala soo qayb gasho, waxaan ajiibnay martiqaadkii ay dowladda Jubbaland noo soo fidisay, maxaa yeelay waa waajibna lagu lahaa markaan annagu u yeeranaba way noo yimaadeen. runtii munaasabaddan waa munaasabad caleema saar, waa munaasabad hambalyo. Xukuumadda Puntland iyo shacabkeedaba waxay qirayeen maalmihii ay socotay doorashadan laga soo bilaabo doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka iyo tii madaxweynahaba si rasmi ah ayay ugu soo dirtay hambalyo. Waxay ku qanacsadeen iyadoo si dhow ula socotay habkii wax u socdeen, proceskii la maro halkii laga sheekeeyey si dhow aan ula soconnay. Waxaan qiraynaa inay ahayd doorasho hufan oo xalaal ah oo runtii la odhan karo way habboon tahay in laga soo qayb galo caleema saarka. Waxaan qirayaa doorashadu markay socoto kala aragti duwanaan iyo tartan baa jiray. Waxaan qirayaa dadkii tartamayay, intii tartanka ka qayb gashay iyo intii saluugtay habkii wax u socdeenba, inay mudan yihiin in loo mahadceliyo, inay isku dayeen inay dadkooda u soo istaagaan badbaadadiisa iyo shaqayntiisa. Waxaan uga mahadcelinayaa intii tartanka gashay ee ogolaatay in laga guulaystay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa inta weli saluugsan habka doorashada u dhacday. Waxaan iyaga iyo madaxweyne Axmed Islaamba ku boorinayaa inaysan ka daalin wadaxaaljoodka iyo xallinta kala arti duwanaanta jirta. Waxaan uga mahadnaqayaa dadka waxgaradka ah oo runtii guddiga hadda u xilsaaran uu Suldaan Sonkor madaxda u yahay inay dadaalkaa wadaan. waxaana ballan qaadaynaa wax walba oo kaalinteenna ku aadan inaan ka qaadan doonno sidii loo soo afjari lahaa khilaaf
keeni kara inuu ragaadiyo horu socodka iyo midnimada Jubbaland. intaan hadalkayga u gudagelin, waxaan rabaa halka inaan tacsi ugu daro madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maalin dhoweyd walaalkii ku geeriyooday. waxaan isaga iyo shacabka reer Jabuutiba uga tacsiyeynaynaa halka inuu iyagana samar iyo imaan ka siiyo isagana naxariistii eebbe ugu wadaajo. Geeska Afrika wuxuu noqday degaan isku xiran. waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa aabiyey Axmed oo ku guulaystay in loo aqoonsado Nobel Prize lagu siiyo nabadgelyo uu ka soo hoyay dalka Eritrea oo dowladda Ethiopia 20 sano khilaaf dhexya. waxaad ogtihiin markii khilaaf dhaco mar walba ninka weyn inuu tanaasulaa sarafta ku jirta. waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka ah hadduuba khilaaf jiray inay tanaasulaa ka muujiso wixii khilaaf oo hore u jiray si ay ugu hoyato inay tahay inay nabadda ka shaqaynayso. waxaan kaloo jeclaa inaan halka ka xuso wasiir Cabdirashiid oo ahaa wasiirada muddada dheer ka soo shaqaynayay hirgelinta Jubbaland, dhismaheeda, amnigeeda qayb weyn ka qaatay, macruuf ku ahaa ama lagu yaqaana inuu la diriray dadka nabadda diidan ee xag jirka ah. waxaan codsanayaa xarig ma uu mutaysan abaalmarin buu kulahaa shacabka Soomaaliyeed. waxaa sanqirayaa cid kasta oo isku dayay inay nabadda sugto khaladaad baa ka dhacday. waxaan u cudur daaraynaa ciidamadeenna oo iyaga oo wanaag samaynaya aan amniga sugaya maalin iyo habeen uu khaladaad ka dhacayo. wixii khaladaad ee dhacay wuxuu u baahan tahay in la xaliyo. wixii xadgudubba waxaa la rabaa in laga xaajoodo waqtiyada adag ee keeneed. laakiin markuu qofku nabadda usoo jeesto oo uu dooro inuu nidaamka iyo nabadgelyada ka shaqeeyo waxay u baahan tahay in gacan lagu siiyo. iyadana waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka inay arrintaas xal ka gaarto xorriyaddiisana usoo celiso. waxaan dadka reer Jubbaland dhammaan kula dardaarmayaa dariiqa hadda ay qaadeen oo ah dariiqa dib u dhiska iyo is-ogolaanshaha iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka argagixisada inaysan ka daalin. waxaan garowsanahay oo marar badan oo imaan jiray iyo haddaba aan arkayaa dad badan oo tabasho qaba oo deegaanka ah. waxaan madaxweynaha ka codsanayaa in uu tabashooyinka dhegeysto. waxaa sanqiraya dadka Soomaaliyeed oo muddo dheer dowlad la'aan haystay hanka ay u qabaan iyo dalabka ay u qabaan in wax loo qabto. dowladaha maanta jira kuma filna inay howlahaas qabtaan. iyagana waxaan leeyahay haddii dowladda Jubbaland amniga Kismaayo aan ku naaloonayn ay qabatay, waxay mudan tahay iyadana in la yidhaahdo waajibkeediiyo ka badan bay qabatay oo loo dulqaato oo aan wax badan oo aysan tabar u hayn aan laga filin tabashana ay isu bedelin. dadka Soomaaliyeed way daaleen, dareenkoodu wuu kacsan yahay. dowlad kasta waxay ka filayaan filasho aan suuragal ahayn in la qabto. marka waxaa la rabaa in laysu dulqaato, madaxdana waxaa laga rabaa dadka inay dhegaysato. ugu yaraan war waxaas oo aynaga garaawna waa sakar weyn inay ku yidhaahdaan markay u dhiitaan oo qalbiga ay u qaboojiyaan. taasna waa ka dardaarmaya. dabcan dalka iyo maraaxishu soo maray ma raba inaan aada ugu noqnoqdo. intii maraaxishaas goobjooga u ahayd ama ka soo gudbisay baa halka joogta. waxaan qirayaa in dadaal habeen iyo maalina lagu bixiyey maanta meeshay Soomaaliya joogto. waxaan rajaynayaa dadaalkaasi inuusan niyad jab ku dhicin, inuusan dadaalkaasi uusan murkacan. waxaan aada iyo aada u rajaynayaa dadaalkaas inuu sii socdo. waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka heer dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexeba marxalada adag oo qallafsan inay ka soo gudbiyeen. waxaan qirayaa madaxweyne Sheikh Shariif inuu usoo dhowr adeegay dalka oo qarka u istaagay inuu kala tag iyo kala burbur dhaco inuu dulqaad mudan u muujiyey kalifay inuu dalka ku meel gaar ka baxo. waxaan isaga iyo madaxweyne Farwar si gaar uga mahadnaqayaa geedi socodkii dastuurka qabyada ee maanta haysanno
يكبحدي كم الجار لماذا ويجا يمدح كلو أفر بدن أي كلاش قيس أو كم ديها شريف حسن أو مركز قدوميها برلمان كها يمدح كلو هلك نجم مقل هنتي دلال كاس ودلال كدري مدبب الكذب إن مدح صومالي دلك المدور طلبة كوريا لبي طبعا كي سيدو كلام مدح وين حسن شيخ وحنو جمع علنا يا سيدو دوري أفرتي سنة أول دورتي أو هنتي وأجر وصدي إنه كل جيش قبل كريم دولته حناها كها يسجنا جيد صعب أي كم ذي سنايل إلا لجاري إن دور الشو أي دعوه وكبول يسني مدحوينة محمد عبد الله فرماجو أو يسجنا سنة بتجليا اللي هو رجيه وأن رجينا إن صنها في عن إنه سي صعب وأنا كل رجينا يا مدحوينة محمد عبد الله إنه وضلاس وأنا أحسن ساحي بدي كل رئيس عمر إنه مريض وأنا هدي إله الكريم وحا أوين ونهريا الوحوية نظام كالوهشي الدستوركا وحا دوكتهين سيدو رسول الله قرر قف إيه عضا وحيابها مهمكا وحاهي إن دستوركا ميلاها قبيضة كأه لقدم ما يسلم وحان هلك ودوكنهي قضبك مهمكا أها دستور كوليغي جلديغا ماذا حبنان دي ويجد الدستور كا وحاو قرية يسابونا إن حبناها قضب كيسة بغل صدري أفراد إن حبناها الدولة دا حبنتا كاعة فدرالكا أي كم النقضان قدقة دي ويجيستا يهر قليمتا يا مدحة بناها ودولة والبا أي حبنكو يا بطو نصيب درو إلا يهد حبناها وبنت اللان أي حبنتا دي صوح ولطي لما أقولان إن أي كم النقضان وحاقين مغنيسة دي بوجود الدستور إن أي أدكتها إن دي بلو إيغو هديوا سروضي دي بلو إيغ لها آن لبدا وحاقلو إيغنا مرمر مغنيسة دستور دي بكلي إنا لو إيغن إن هورينا لو إيغو هورو إيغي دينا ويلوا لبانتا دي بو إيغي دي بامو لغة لغة صالحين مارك وحان رجينا يا مددا هادا ديمان إن أي أدكتها دستور أو وليما لغاوة هادل إن أو حلقة جارة وحاين مغنيس المركب هذه الدستور كي أي أدكتها إن نقول قال إن لجهة شيء أو دبل أو وحات كانيس الدور الثقافي عضو المركز هذه تاسعة كاتو وحيلتها هي حل لما وين يو بنت لامبا أرنتاس لو قد يانا يا يو خبير هو بنت لام لما تنصلو أي وحيلها قفي عضو الدين إن ظروفك السهود يلانه مرخو حل قرد مارا وظروفت لقاري وايو وحاجرا وارلمان كبير صوصارا وقد نفاقا ووقو قلانا يا إن أي قبائل بصوح شان حمنه بارلمان سيدا سكو أنصحا ودستور وقود هرقلا مرخو حرجينا يا هديتها لقاري وايو معناه دماها إن ودك لأوه لقاري وايو ورنا يومك درسية وضغط رمحه ويئيم ودوين في هرائق المرجلين إن لغو نقضوا هديل رمحيين بالجلد وحان رنتي كبا قيادتك الصومالي دمان ملك سيجوكتون دولة فدرالك أي دولة حناها كاة دولة فدرالك أبا إنه كوض الشقيان سيدي لو دوري لها نظامك يدستورك يسروع الدمك ويالة نبدقل يد الله ودسوق لها جيدي سعودك دولة ديسكا يدبك كجرى لغا وضع قيب قادم لها مضاح رأيي المضاح دمان وحان رجينا يا نوال بدور وآدر إنو قاتو سي دولة دا صومالي إليه وبحضو كتير سنانتا دلالك كلا يدنع أمنيقا يدنع وحصوصاركا يدنع تاقير دا دولة نباء وحاك ليه اللغة بحكرا وحوه يدل كان سيب دايس الله هو شغير وحان كعو السنة يا ماذا هذا هلك كهذا شيء ورنتي قيمين ويله يقدرين قاركون أي مجيان ماشي الجارسي زنده هاي هيركا فرستريشن كإدارة خيط سمريان وحن آد ياد وغباق يا إن دلقارنا للمجيو دلك من مديس الإيلاليو وهذا هذا الكلام لجد دالي وحي خلاف وجرنا سوى الجرأة لغبوده
dowladda Puntland waxay mar walba u taagnay una taagnaan doontaa ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo federaalaynta dalka Soomaaliya. waxaana rajaynaynaa dowr walba oo nala gudbo inaan qaadan doonno haddii Ilaahay idmo annagu oonan cidna ku xumeynayn cidna aanan ku soo dhaweynay. inta annaga go-aanada aan ku qaadano waxa weeye dalka waxa dantiisa iyo maslaxadiisa ku jirto, taasaanan sii wadi doonaa. waana tii raggii u horreeyay wadi jireen. inta dhimanna waxaan rajaynayaa in aan guur ku dhammaysanno. aad baa u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.